isku shaandhaynaya golaha wasiirada ee dalka Tanzania ay ku sameysay madaxweyne Samia Suluhu Hassan ayaa waxa ay suurtagelisay in muwaadin Soomaaliyeed uu ka soo muuqdo golaha wasiirada ee dalkaasi. Madaxweynaha dalka Tanzania ayaa liiska golaha wasiirada cusub waxa ay ku soo dartay Xuseen Maxamed Baashe oo loo magacaabay wasiirka beeraha, asagoo horey u ahaa wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha ee dalkaasi. Wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha ee dalka Tanzania Xuseen Maxamed Baashe oo ah muwaadin Soomaaliyeed waxa uu 26 Agoosto sanadkii 1975 oo ku dhashay gobolka Zega ee isla dalka Tanzania, waana siyaasi iyo ganacsada caanka ah dalka Tanzania ee Bariga Afrika. Xuseen Maxamed Baashe waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed isla markaana ku biiray siyaasada dalka Tanzania isagoo ka tirsan xisbiga talada haya ee dalkaasi. Waxa uu sidoo kale ka mid yahay baarlamaanka dalka Tanzania. Magacaabista Xuseen Maxamed Baashe wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha ee dalka Tanzania waxay ku soo aadaysaa waqti ay sii kordhayso tirada dadka Soomaaliyeed ee xilalka sare ka qabanaya dalalka dunida, taasoo dhiirigelinaysa dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada kala duwan ee caalamka in ay ku dhiiradaan ka qaybgalka dalalka ay ku sugan yihiin iyo siyaasadooda. Xulun dhacda CBA. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.